warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qorshayaal siyaasadeed oo ay dejiyeen mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya kuwaasi oo ku hoos duugnaa xilka qaadistii lagu sameeyay taliye ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha hay'adda NISA ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. saraakiil muhiim ah ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu go'aansaday inuu ku kaarta baxo Cabdullaahi Kulane si magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ay u tagaan xubno wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal ah si uga mid noqdaan tartanka doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdullaahi Kulane oo ku magac dheer Kulane Jiis waxaa la sheegay in loo ballan qaaday xildhibaannimo waxaana tartanka doorashada uu ka soo geli doonaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. waana sababta uu ogolaaday inuu jebiyo amarkii ra'iisul wasaare Roble si uu waddo ugu noqdo mas'uuliyiin kale oo tagi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Cabdi Cali Raagi oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo isla markaana qayb ka ahaa mas'uuliyiin dhawaan laga soo celiyay Kismaayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose. waxaana maanta si degan oo dareen la'aan uga caga dhigtay garoonka magaalada. tagitaanka Cabdi Cali Raagi ee Kismaayo ayaa ka dambeysay markii ra'iisul wasaare Roble oo amar ku bixiyay in safarrada aan laga xayiri karin murashaxiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed kuwaas oo gudaha waddanka isaga safraya ama meel ka baxsan Soomaaliyaba. sidoo kale wadahadal qadka Zoom-ka ah ku dhaxmaray madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble oo magac guudna laga yiraahdo golaha wadatashiga qaran ayaa looga hadlay in aan murashaxiinta safarrada laga celin iyo cid kasta oo isaga safraysa gudaha Soomaaliya. Cabdi Cali Raagi ayaa ka mid ah raggii ugu saameynta badnaa maamulka Jubbaland intii u dhaxaysay sanadihii 2012 ilaa 2018. maamulka Jubbaland waxaa soo martay waqti aysan deegaanada maamulkaasi ka dhici karin wax uusan wax ka ogeyn Cabdi Cali Raagi maadaama uu ahaa gacantii midig ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. sidoo kale waxaa xusid mudan in doorashadii ka dhacday Kismaayo sanadkii 2016 kuraasta qaar ee xildhibaanada uu adeegsaday awood siyaasadeed isla markaana uu soo saaray xubno muhiim ah oo isaga ku aragti ahaa. sanadkii 2018 ayuu khilaaf culus soo kala dhex galay Cabdi Cali Raagi iyo madaxweynihii maamulka Jubbaland oo ay saaxiibada ahaayeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaana laga qaaday xilkii la taliyanimo ee dhinaca siyaasadda ee Axmed Madoobe u qaabilsanaa. maalmo kadibna waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. sidoo kale Cabdi Cali Raagi wuxuu abaanduul ama qorsheeyo weyn ka ahaa qorshihii siyaasadeed ee ka dhanka ahaa ee maamulka Jubbaland kuwaas oo ka socday magaalada Muqdisho isla markaana ugu dambeyn Axmed Madoobe iyo maamulkiisa looga saaray gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdullaahi Dheere oo labadooduba ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay safar ku tagaan deegaanada Jubbaland iyo Puntland waana murashaxiin u taagan ka mid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. waxaana la sheegay in loo diidanaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ka hor amarkii ra'iisul wasaare Roble iyadoo hadda ay u fududahay inay tagaan magaalooyinkaas isla markaana ay doorasho ka soo galaan. sidoo kale siyaasiyiin u badan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa dhawaan tagi doona deegaanada Jubbaland iyo Puntland waxaana dadka la fagura arrimaha siyaasadda ay qabaan in Cabdullaahi Kulane uu ahaa albaabkii ay villa Soomaaliya u adeegsatay in siyaasiyiinteeda ay tagi karaan deegaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland. xogta ayaa tilmaamaysa in ra'iisul wasaare Roble uusan waxba ka ogeyn qorshaha la dejiyay laakiin uu si qaanuuni ah u gutay waajibaadkii ka saarnaa qof kasta oo jebisay amarkiisa. mas'uuliyiin ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaba inaysan madaxtooyada culeys u arkin xilka qaadistii lagu sameeyay saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maadaama ay ku heshiiyeen inay ku kaarta baxaan Cabdullaahi Kulane. halka siyaasiyiin kale oo badan iyo ilo kale oo xoogaal ahna ay tilmaamayaan in go'aanka xilka laga qaaday saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo mugdi ka dhex abuuray ra'iisul wasaare Roble madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.